warkoorna way ka soo baxay qasriga boqortooyada UK ee Beckenham ayaa lagu shaaciyay geerida Prince Philip oo ahaa ninka qaba boqoradda UK Queen Elizabeth. Amir Philip ayaa geeriyooday isagoo 99 sano jir ah, wuxuuna boqoradda oo xilligaasi ahayd Princess Elizabeth guursaday sanadkii 1947 shan sano ka hor inta aynan noqonin boqorad. Waa murugo qoto dheer in boqoradda ay ku dhawaaqdo geerida sayigeeda ay jeclayd. Princess Philip oo ahaa amiirka Edinburgh, amiirka darajada boqortooyo leh, waxa uu geeriyooday si nabad ah isagoo ku sugan Windsor Castle ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay boqortooyada Ingiriiska. Philip oo ahaa amiirka Edinburgh ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu 4 toddobaad ku qaatay isbitaal horaantii sanadkan si uu u helo daweyn caabuq iyo inuu baaritaano wadnaha lagu sameeyo. Iyadoo ugu dambeyntii uu ku laabtay Windsor horaantii bishii Maarj, Princess Philip iyo Elizabeth ayaa waxa ay isku dhaleen 4 caruur ah, 8 caruur ahna waxaa sii dhalay ilmahooda, halka 10 kalena iyagu sii dhaleen. Geerida Philip ayaa waxaa si qiirale uga tacsidiyey ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson, oo sheegay in lagu xasuusan doono garab istaaggii boqoradda iyo boqortooyadeeda, isagoona ku amaanay garab istaaggii Elizabeth. Princess Philip oo dhalasho ahaan kasoo jeeda Greega ayaa boqor George V waxa uu 20 bishii Noofambar ee sanadkii 1947 ku safray xilka ku biirista boqortooyadiisa. Maalintii ugu horreysay ee xafladiisa arooskiisa waxaana markiiba loo magacaabay inuu noqdo amiirka boqortooyada. Doorkiisa uu adeegsado waxtar badan oo uu ku soo kordhiyay nolosha Britain iyo in uu qaatay kaalinta uu ku caawinayo boqortooyada si ay isbedelo badan u samayso sannadihii ay jirtay. Sida la rumaysan yahay, guushii ugu weyneed ee uu gaaray shaki la-aan waxa ay ahayd sida joogtada ah ee Huil iyo Hoba uu la garab taagnaa boqoradda sannado badan oo ay xilka haysay. Waxa uu aaminsan yahay inay shakhsiyaddiisa ahayd, sida uu sheegay qoraagii taariikhdiisa hayay, inuu xaqiijiyo in boqoradda ay xilka hayso, waxayna dhowr jeer boqoradda ku ammaantay inuu ahaa awood iyo taageerada dhammaan sannadihii ay wada joogeen. Princess Philip ayaa sidoo kale waxa uu noqonayaa isla markaana uu ahaa sheygii ugu waqtiga dheeraa ee abi inta lagu xasuusto soo mara boqortooyada taariikhda dalka Britain. Xamse Jirde Axmed, Telefishinka Gobonimo.